garoonka diyaarado ee Shaate Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ayaa ku dareertay howlashii maalinlaga hayaa bawna geekan ku galay qaabkii uu ka shaqeeyay bulshada haana kumada dadka ka safaray garoonka iyo bay ku hadlana qaabka lahan ka dhabay garoonka iyo adeegyada leen qabadawa maanta waxa aad ugu farxay oona wax lagu riyaaqo qaabka iyo hab maamuska ee shaqaalaha airportka qaybaha kala duwan soo dhaweynta lagu sameynayo maxaatii waxaan isleeyahay Baydhabo marba markasi dambeysa si hore mareysa bixisi gaaraysa ama isi talaabsanaysa horumar shaqaalaha guud ee airportka iyo maareeyaha airportka waa in kaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee shacabka aad ugu adeegaysaan kuni koo jeer oo ku mahadsantihiin kulay horta shaqada airportka eedeed maasha Allah si hor dhaanta hadda kulay eedeedan faylata kulay xafiiska markaad qoyto bas yelkin ka adeegay kulay airportka jawi shee maasha Allah eedan faylayee bas sheene kulay baski kulay markay u sheene ilaa airportka kulay dad masuulka ee boorso way keen qaaday shaqala dhirgin oo eedan faylan oo kulay oliba roogde gacmo furan dad ka dhawaayeen shaqaaladaasna kulay maasha Allah idan feelayeen shaqaalad dad badan inta badan dad hadhaayeen kulay wallahi dadka hadagoon maasha Allah idiyet kulayon gacmo furan inta la ka dhawaayo waana goodi basi wallahi dan boorsadeena basku in saare ilaa xafiiska shaqada airportka faafaynta ma waa dadka safaleelan ka shaqeeya safaleelan wanaajiye safaleelan dhawaaye safaleelan soo tiye shaqada dayfeed idinku socota bal barbareem ay ku jira maasha Allah idoo jumeelaha ka bilaabay la terminal ka imidaatay dhatay oo dhahayto la ka bilaabay ha meel ka qaaday bas bas la ka qaaday bas soo nadiif la ka qaaday arku dhishin ka shidan bus aan lahayn la ka qaaday airportka sasala ka ku dhawaayay la gire terminal aan sameysin terminal ka sayti arku dhishin leey iyo kala haysaan leey ma waye soo wanaag ilaahan dhawaayay dadka kooban saasi kadaalka iyona nimu baasaboordaha maraayaan ida lahan dhawaaye saasi kadaalka greeshinka maraayaan corona qaab jeema waaye qaab oo ma waaye ida lahan dhawaayo ha tiishka yaa afkii lagiido baakii lagiiday yaa lingire saasax galaaya garoonka diyaarada ee Shaate Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo yaba boos kumada garoomadan ka asreysan ee ka yaalan gobolada dalka tan waa qayb ku ahaa horumarada dawladda Koonfur Galbeed ee ku soo baday garoomada diyaarado ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mahad Abdulqadir Abdulrahman warbaahinta dawladda Koonfur Galbeed garoonka diyaarada Shaate Gaduud International Airport magaalada Baydhabo